wakaaladda biyaha magaalada burco ayaa si weyn uga qayb qaadatay soo dhaweynta magaalada burco loogu sameeyey madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi shaqaalaha wakaaladda biyaha burco oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wakaaladdaas ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi maareeyaha wakaaladda biyaha burco sakariye cabdiraxmaan lamuumbe maareeye ku-xigeenka wakaaladdaasi maxamuud fadale iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka tugdheer rashiid logos ayaa ka dareen celiyey soo dhaweynta madaxweynaha somaliland loogu sameeyey magaalada burco waxaana shaqaalaha wakaaladda biyaha burco iyo wasaaradda biyaha ee gobolka tugdheer uga mahadnaqeen siday uga qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha somaliland loogu sameeyey magaalada burco shaqaala weynaha bahda weyn ee biyaha ee dhammaantoodba ilaa xalay heegan u ahaa sidii madaxweynaha qaranka u soo dhaweyn lahaayeen waa u mahadnaqayaa bulshada burco iyo gobolka burco waxaan ka filaynaa soo dhaweyn heerkeedu sareeyo inay madaxweynaha qaranka u soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranku maanta xisbi ma aha waa astaan qaran xaq buu leeyahay gobol walba inuu soo dhaweeyo burcana waxaa lagu yaqaanaa xamaasadda soo dhaweynta lagamana badinayo insha allah waxaanu ka rajaynaynaa si nabadqaba inuu madaxweynuhu ku yimaado si nabadqabaana inuu madaxweynuhu ku laabto haddii ilaahay ka dhigo dhammaan shaqaalihii xalay shaqeynayay ilaa saaka taagnaa u heegan ahaa inay madaxweynahooda qaranka soo dhaweeyaan waa ugu mahadnaqaynaa marka hore ugu horeyn waftigii ballaadhnaa uu madaxweynaha ka soo horeeyey iyaga laftooda wasiirka biyaha khayraadka biyaha abaabul ku jiray laftiisa waa u mahadnaqaynaa waxaa ilaa xalay magaalada ku socday soo dhaweyn ballaadhan oo loo diyaar garoobayo madaxweynaha qaranka annaguna institutionka ugu ballaadhan ugu shaqaalaha ballaadhan maalmaha qarankana weyneeya haddii madaxweyne la soo dhaweynaya noqoto iyo haddii noqoto ADMA-yada uu institutionka ugu ballaadhan ee xusa ee shaqaalaha u heeganaa wakaaladdu magac weyn bay ku leedahay maantana way muuqataa magaceedii iyadaana ugu horeysa institutionada gobolka ka jira waa institutionka mar walba heegan u noqdo inay dadkana biyo siiyaan maalmaha qarankana xusaan oo soo dhaweeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bahda biyaha dhammaantood hadday wasaaradda noqoto iyo hadday wakaaladda noqoto maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed madaxweynihii jamhuuriyadda somaliland baynu soo dhaweynaynaa halkana waxaan u taagannahay qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii wakaaladaha wakaaladda biyo burco ahaan aanu kaga qayb qaadan jirnay maantana aanu kaga qayb qaadanayno aanaanu rajaynayno inaanu sidii wakhtiyadii hore madaxweynuhu noogu yimi iyo madaxweyneyaashii ka horreeyay wakaaladda aanu ku suntanayn inaanu si mug iyo miisaan leh aanu ka wakaaladahaanu soo dhaweyno shaqaalihiina aada aragtaan heeganna aanay u yihiin sidii madaxweynahooda u soo dhaweyn lahaayeen ilaa shalayna ay ku jireen diyaargarow heerkiisu sarreeyo waa maalin aada iyo aada iyo aada reer togdheer iyo reer burco qiimo weyn ku leh wakaaladda iyo wasaaradda institutionka weyna ballaalana qayb lixaad leh oo mug iyo miisaan leh ayay kaga qayb qaadanaysaa soo dhaweyntiisa soo dhawow baanu ku leenahay madaxweyne maanta waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen reer burco haddaynu lahay waa inoo miidaanka aynu tusno gobollada kale waxay burco qiimo leedahay iyo milgaha iyo sharafta iyo karaamaha ay muujiso madaxweynaha u muujiso jaamac salebaan cumar garka bulsha t v magaalada burco waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac aidwan a si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howl fudaydyahaaga maaliyadeed daba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga somalilan